اللهم وفقنا لما تحب وترضى. مانتا او تاريخ تايس ديدي لواتن كي بشمي هل كان يا ماشان يا غوغوبتن تايغن هاي اسكيماتي كيغا كان ان سكوين مدني انا غوكا كوبان دالين يرتي يا وحجرات كي يا سياسيينتي يا اندار جرات كي غوغلطا غالبات كصومالي لان وجيت كان هل كان سكوين مدني وحاوي انا مانتا باغ نستي حاضرنو باغ نستي حا inaan dirno weeyii oo ku wajahan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ku wajahan waxaan leenahay madaxweyne madax meel ka sareeyso la taabtaa ma jiro kay wax ka go'aan ba tahay waxa ka hadlaynaa hadda xaaladda siyaasadeed ee waddanka u galay Mimbari ilaa Galbeed waa la socotaa madaxweyne xaaladda siyaasadeed ee maanta waddanka jirta dhammaan rag iyo dumar iyo oday iyo caaqil iyo suldaan cid maanta aan ogeyn dal iyo dibad xaaladda Soomaaliland ma jirto taasna waxa weeyaan dhibaatada waxa uu horseedaya waxa weeye doorashada aad ka warwareegaysad xilligeedii u diidan tahay weeye madaxweyne doorashada aad ka warwareegayso aad xilligeedii u diidan tahay odba waxa weeyaan hal diidani baa la yidhi geeday ku xuqoto moodo aad kolba wuxuu ku xuqanayso madaxweyne tii hal diidan ha noqonini sharciyigii lagu yigmaday ee lagu doortay ku hoggaamiyaha waddanka siyaasadda Soomaaliland dewa qor isku dhiib de dastuurkan madaxweyne aad saanta ku dadeyso ee duushana dimuqraadiyad ka muxuu ahaa kaga dadeyso ee ka ursanayno hoostana diktatooriyadda ka waddanka ka daa madaxweyne kadda nin baa wuxuu yiri ninka intuu wiilkiisii dilay ee waan qalu raajay wadaadana u yeedhi akhyaar culimo waaweyna wali reerkii wuu nabad qabaa waa wax la jeedo madaxweyne waxa waddanka ka socda waad la socotaa waad iska dhiga maraysaa waa wax la jeedo wey ka daabaan ku leenahay haddaan gobolada galbeed ka nahay waa digniin waa nasto wax kama dambaysa wey waxa halkan isku yimiday waxgaradkii iyo mutacallimiintii iyo dadkii waddankan la xijeeladiisa lahaa id aadka u daneynayay ayaa isku yimiday waxaana isku yimaadeen gurmad bay u yihiin qarankan khatarta ku jira ayay gurmad u yihiin waxaan leenahay annagoo madaxweynaha halkan baaq uga dirayna waxaan leenahay madaxweyne ma suuroobayso oo suuragal ma noqonayso in doorashadu dhici weydo xilligeedii suuragal ma noqonayso awdalla kama noqonayso gobollada barigana kama noqonayso dhexdana kama noqonayso meel kama noqonayso waxaan suuroobayn in lagu dadaalo oo lagu warwareegaana ma soconayso kaa maalintii xilka u wareejinayay yidhi aniga farahayga ku burburi mayso iyo adigu iskuma sabatiin oo isku meel bada taagantihin maanta waxaan leeyahay muusow iyanay farahaga ku burburin Soomaaliland inaan maanta caddayno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi in uu runtii dastuurkii iyo nidaamkii iyo wixii aan dowlad ku ahayn maanta uu baabiinayo Muuse ma waxa ay xuquuq uma laha inuu tasarufkaa kalidii sameeyo minbar ilaa Galbeed dadkii wuu cadilan yahay waa la shakisan yahay waxaa laga sheekeynayaa mustaqbalku muxuu noqon doonaa marka waxa aan aad iyo aad madaxweyne uga xunahay inaad dadka shiki geliso maadaama tahay qaa'idkii ama dadkani ama aqoonyahankan ama odayaashan ama ardaydan ama labeentan iskugu timida meesha ee ree awdal waxa ay ka digayaan wax inagu soo socda baaqana waxa ay u dirayaan Muuse Biixi Cabdi cid kale kuma saabsana qori isku dhiib bay ahayd bahashu sidii loogu dhiibay wuu ogaa kuwii horena se ugu dhiibeen wuu ogaa maanta oo ay taagan tahay te Muusow inaad macanka noqoto ood ku dhegta meesha maaha xisbigii kulmiya wuu baabaayaadna inta kala baabiinaa tiraa maaha waqtigaaga wuu dhammaaday doorashada waqtigeeda ku qabo oo waqtigeeda ha dhacdo waxa waddanka ka taagan waad ogtahay minbar ilaa Galbeed ummadda warwar baa dilay shalay bariga qayladhaan baa laga soo sheegayeyba ka weyn batan oo waxay dhanaayeen ku hadhsananeen ku nasananayba
inuu iskhilaafsan yahay markaa muusow waddanka waxaan ku leenahay ka daa burburka waxaan leenahay muuse waqti baynu joognaa soomaalila waad ogtahay qori isku dhiib bay ahayd nin waliba waqtigiisa markuu dhammaysto ninka kaluu u dhiibayay waxaa jira iminka in bari iyo galbeedba laga qaylinayo in nabadda yare aan hayna aan weyno laga baqayo madaxweyne xukuumaddii maanta adigaaba jooga xisbiga kulmiye ma aha inaad sidii waxaan dadka waxba u muuqan anay waxba aan waxba arkayn aad ula dhaqanto ma aha haddii aad dareentay in lagaa badinayo inaad cimrigaaga farsamadaad ku dheeraysan lahayd falogeed aad gasho ma aha inaad dantaada ka raacdo duminta somalilan ood u badheedho waxa weeye doorashada waqtigeeda ku qabaan ku leenahay madaxweyne waxaan ku leenahay doorashada qabo dastuurka iyo sharciga ilaalinteedana waad u xil saaran tahay ilaali kolba maalin bayaan ha u dhigin sidii aad doonto dastuurkii iyo sharcigii qarankani ku dhisnaa ha u dhigina doorashada qabaan ku leenahay waxaan leenahay dalku maanta xaaladaha uu ku jiro waa la wada ogyahay xaaladaha abaareed baa jiro xaaladaha amni darro oo madaxweynuhu wadaa jiro waxaan leeyahay madaxweynaha qarankan wuxuu ku caanamaalay qori isku dhiib madaxweyneyaashii kaaga horreeyey doo lagu dhiibeedna qorigan maxay aadna inaad dhiibto waa muhim maxay aadaanay doorashada waqtigeegii inaad qabatona waa waajib waxaan leeyahay madaxweyne muuse gaal iyo islaan labadu waa u gogol nasteexaade haddii xasiloonida dalka had ka door biday xasilooni darro waa mushkilad haddii 39-kii halkeennu ka soo gudubnay qarankan aad ku celinaysana taadeer iyadna waa mushkilad waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka madaxweyne dalka ciyaarta ka daa inuu doorashadii waqtigeegii uu qabto aanan dhaafin tiyo dadka somalilan shacabka somalilan dhammaan xoog loo sugayo ayaan aad iyo aad doonaynaa inuu doorashadii madaxweynuhu si degdeg u qabto kolley waa laga badiyey iminkana waa lagaa badinayaa inaad darkiiyo dadka aad nasteexo u samayso oo madaxweyne doorashadii qabato si degdeg oo sharcigiya sidii madaxweyneyaashii hore ay sameeyeen ee madaxweyne kaa doonayna haddaan nahay gobollada galbeedka gebiley salal iyo awdal aanan filaya maanta inay tahay baaqii lanaga filayey maadaamoon waxa weeyaan dadkii lixijaarada iyo dejinta s l m dalka waxa weeyaan qori ha u qaatay laakiin dadkii dejiyey jiika u xidhay lahaa annagoo maanta dab ku sii shidaynoo sheeganayn in calan cadayadii aan dastuurka marnaba lagu xusin waxaan sheegaynaa oon baaq u diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan madaxweyne waxaan leenahay dalku talidiisu waa qori isku dhiib haddii qori isku dhiib yahayna waxay u baahan tahay sharciga aynu samaysanay in loo maro maanta waxa weeyaan waxay taagan tahay doorashada qabo iyo kolba barnaamij la galo shacabka somalilan howlaha ay ku jiraan abaar haddii tahay hadday sixiibarar tahay intaaba waa laga dheregsan yahay taasi maadaamay tahay xisbiyadii qarankii ay mar kastaba ogol yihiin meydaankii dastuurka in dalka lagu dhaqo waxaan ku leenahay doorashada xilligeyga ku qabo shacbiga somalilan waxa weeyaan maanta dhiilada soo baxaysa iyo inoo ururiyayo qoryaha haddaan gobollada galbeedka nahay shacabku waxay u turjinteen sidii ninkii la sooriyeeyey ee waxa weeyaan yidhi sadqada laga qalay siniinteedaan ka garta sasaanta maanta ka soo baxaysa hawsha bari darif ilaa darif ka socotahay annaga waxa weeyaan dhiilo kale noola eg tahay maadaamay saa tahay oo lixjeelo dalkaan ka qabno waxaan baaq ugu soo jeedaynaa doorashada inaad xilligeygii ku qabato waxaan leeha un wax kaa odhan maayo madaxweyne waxaa shay diiday adoo in lagaa yeelo ha sugin madaxweyne waxaan ku leenahay 13 November hadday qaban weydo waxaad tahay muuse biixi cabdi maanta madaxweyne tahay sharafii karamaad leedahay waxaad sharafii karamaa waa dastuurka weyn haddii ay manan ay dhaafto waxaad noqonaysaa muuse caadiya ummadda somalilan maanta weelwel weyn baa ku beeran weelwel weyn maxaa dhici maxay noqoni maxaa ka dambayni guluf colaadeed qoryaha inoo ururiya kalsooni la'aan waxaana shacabka adigaa ku beeraya muuse xisbiyadu
وقتی دورشده هم کوبلا نیه احدیگه هنگله هم فلنو انتها میلیم.